magaalada maxaa soo degmo ah degmooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay bixisay ee kamid tahay ayada faceeda markaan ka hadlo 1910kii ayaa la degay meeshan anagu go'aan xasuusanaa oo deegaanada intii ka dhacday kamid ahayd ayadoo haddii gacanta lagu taagana aanan wax taleefan oo cidku soo diraydo aanan la arag waxaa ka mid ah in gaadiidkii raashinka ummadda islaamka u siday cad oo calaa shaqsi laga yaabay inuu rubac u siday oo 12 baabuur ayadoo la gubay ayaan soo marnay dhibaatooyinkay ka mid tahay waxaa ka mid ah ayadoo 600 neef, 700 neef, 800 neef matooradii ay kor taagan tahay la gubayaa ka mid ah waxaa ka mid ah magaalo dhan oo deggan oo ummad islaam oo deggan tahay oo dugsiyaal ku yaaliin oo aqal soomaali ku yaal oo buush ku yaal oo baraaka ku taal oo ilmo kitaab uu joogaan oo dad cadhu uu joogay oo bataatanba ayadii dhammaad la gubay waxyaabahan xasuusanno dhibaatooyinka iska leh arrinkaasaa ka mid ah ilaahay hadda waa naga dul qaaday waxaan heli karnaa hoo ama jaaliyad ka heli karnaa ama dowladda federaalka heli karnaa ilaahay na sii doona in dadkaasna guryihiisii loo dhiso annaguna ciddii waxaysataa aan ku garab galno allihii weynaayaa taasna kallifi doono asaga awoodda iskale allihii weynaan ku mahadinayna haddaaba nabadgelyay jiifaan meeshiiyo cidlaahoo gubdaa ee haddaanba nabadgelyo jiifaan meel nolol bini aadan ku noolaa karaba ma ahayn wax bini aadan nool loogu talagalay haba yaraatay kama aysan jirin alxamdulilah hadday tahay dhinaca ammaanka hadday tahay dhinaca abaarta hadday tahay dhinaca adug mataqaana kala qoqobnaanta iyo kala xirnaanta waxaan leenahay marka hadda waa meel nabada waaye hadda adduunkana waxaa hogaamiya nololnabaday ka dambaysaa waxaa joognaa damar faayiisha ganacsadigii hadda waa noo furmay inkastoo maasha rabna gaarin waa barwaaqaysannahay wixii dhimanna ina hellaa rabnaa jidkii xamar weli waa naga go'an yahay dhulwiina wakaaba xamara ku xiraa jirnay xamarka sigaa la joogaa waa fiicannahay waxaa soo maray aad iyo aad uga fiicannahay waxaa codsanaynaa taakada noo dhiman oo aniga xamar oo dhexayda oo ganacsada loogu xiran yahay ina dowladda iyo dadka ina sheega shacabka ahoo oo macuusayda ama intaas ka qaadlaan rabo doonaynaa dhib badan waa soo maray ilaa sadda loo gargaaray waa ku faraxsanayaada maanta magaaladu siday tahay in badan ay kala xirneed hadda way isku furan tahay degmooyinka gobolka Hiiraan ka kooban yahay maxaas waa degmada dhanka bari u xigto 4 degmo kale way isku furan yihiin iyadu waa u furan tahay waxaan ku faraxsanahay shalay say ahayd iyo siday maanta tahay maanta waxaa ka jira amni la isku hadlay karo weyna u dhexeeyo shalay waxay ahayd goob colaadeed maanta waa meel nabadgelyo waa meel la isku hadlay karo afartii degmo kale waa usoo dalxiisaan way isku furan yihiin meel ammaanta Hiiraan oo degmadan iyo inteeda kale degmooyinka kale la wadaagto wax nabadgelyo daraw kama jiraan farqi weyna u dhexeeya wax la isbarbar dhigi kara maahan hadda dadku waa xur hadda qofti wax haysataana waa xur qoftaan wax haysanna waa xur maantay alxamdulilaahi ummadda kale wax weydiisan kartaa wadooyinkay mari kartaa safar dheer iyo mid dhow geli kartaa balse maalmihii halgankaanu bilowdo wixii ka horreeyay wax hadda bini'aadamku afkiisa iyo caqligiisa koobi karaan maahan nolosha ugu adag ama ugu xumaan badan ama ugu cariiri badan ayay ku sugnayd magaaladan alxamdulilaahi ilaahay ayaa mahadsan waa iska dul qaadnay dhiig baa u baxay hadda dhaqan maa lagu lumiyey alxamdulilaahi hadda intii laga gacan siidana waa ugu abaalhaynaa ka abaal dhicimayna waa ugu abaalhaynaa waxaan joognaa maanta nabadgelyo gobolka Hiiraan ka kooban oo degmooyinka nala dirisa aan ugu tegi karno sida Gurceel oo kale Galgaduud oo kale sida adiga maxaa tiraahdaa hey adiga gobolka Shabeellada dhexoo kale meel walba nabadgelyo aan ku tegi karnaan haysanna allihii weynaayaan ku mahadinayna ilaahii weynaayaan ku mahadinayna gacnaha dowladda iyo kuwa naga oo iskaashadane ilaahaygii macbuudu ayaa nagu guuleeyay inaan maanta nabadgelyo gaarno waxaan soo marnay ayadoo degmada maxaaseed ateena aysan lahayn oo adiga maxaa tiraahdaa hey jid socda aysan lahayn oon gaadiid dhaqaaqi karin eerboorna aanan lahayn